السلام عليكم صاحب يال مقال كنا ما انتو حان كنت المامي دونا سدح حبو هدي آدرا عدو نروش هذا كساري دونا بوقا يقلبك سدحان هبدي اي نور راعنو نروش ان وحا ينقن دونتا صاحب يال مدي ستيبل او دقن انقنا قعنتين اي نكو معاملو اي نكو راحي سنو سود واده صاحب يال اهلا وسهلا صاحب يال سوسو نقط في عن حلقة نوا حلقة افراد بوغاني ديب ويك او ها بو كورمي سيده قف كو نقول ها قف هاول قتا ديرو دول قادن كرا عصرغان ددك بدنكيسا اسكو بدلان دد عن ترى بقش ان بابا هاولو ان مهم اهن كو مشغول سن بوغاني سغي وحي نسيني صاحب يال رولس يا قاعدوين قف كا دو راعو كاسو ساري ان دنها غيو خيابها نفتا دان فعي او ادكايسو اد مالنتي وقت دير كا شقيسو مدير كديونا اد ميل سري غادو فدغان ما ترى حلكو سو قادن دونا صدح تلمامودو ان ليها قراغو هداد ربتو noloshaada inaad adigu maamushay gacantaada ku jirto waa inaad saddexan tilmaamood raacdo ama waa inaad saddexdan xeer hirgelisaa weyn leeyahay runtii waa saddex xeer oo aan aaminsanahay qof kasta oo ku dhaqmaa inay wax badan ku soo kordhin doonaan adiguna aad ila dareemi doonto marka aad tijaabiso bal aan soo bandhigno saddex qodob mid mid tilmaanta koowaad oo qoraagayna siinaya saaxiibeyl waxa weeye retained productivity suuq qoto dheer oo wax soo saar leh oo fikir waqtiga aan ku jirno saaxiib yaal dad tirayal oo kooban ayaa inta meel cid la fariisan si qoto dheer oo wax soo saar loo fikira halka dadka badankiisa saaxiib yaal noloshooda ay buuq tahay hawl maalmeedkoodana ay bilaabaan iyagoo aan ka fikir taasina ay keentay inuu qofku maalinta oo dhan mashquul ahaado hadhow toola habeenimada markuu isla bal maanta maxaa kuu suurto galayna waayaba wax la taaban karo horumar naftiisa ku soo kordhinaya uu sameeyeyba sababta ugu weyna ay tahay qofkan waxa ka maqan si dhiibli ama si qoto dheer inuu uga fikiro marka koowaad hawlihiisa marka taa bedelkeeda saaxiib yaal waxa uu qoraagu ku talinayaa waa inay jirto waqti aad meel cid la fariisato si qoto dheer aad u fikirto waa inaad mararka qaar qolka hoose ka soo xidhan karto oo hal saacad aad fikiri kartid waxa laga yaabaa inaad tiraahdid halkaa saacad maan wax kale qabsado laakiin waa inaad ogaatid saacadan yar aboo 30 daqiiqo aad fikiraysa aad wax qorsheynaysa aad xuqureysa in midhadhalkeedu aad ugu buuranayo waayo jadwal amaba nidaam aad raacdaad ku samaynaysaa dadka badankood waxay ka fikiraan intaan fikiraysa dakaa daqamaan hawl kale qabsado laakiin 30 daqiiqo aad meel ka fikiraysa runtii wax way ma noloshaada hadhow tolo kusoo kordhinaya marka qoraagu waxaanu leeyahay qodobkan isaga markaad fulinayso laba qodob waa inaad ku dadaasho inay leeyahay labada qodob oo kale ah marka aad samaynayso fikir qoto dheer ee shaqadaada aad ka fikirayso waa in aad iska fogeyso dhammaan distraction wixii kuu keenayo dhan waana dhinacna adigoo mobilkii kaga jiraa oo dhan waan fikirayaa ambo TV daawanaya ama cid kale la sheekaysanaya waxaan leeyahay qodobkani marka aad fikir qoto dheer samaynayso waa inaad meel cid la fadhiisato aad fikirtid ambo xataa waxa samayn kartaa anigu inta badan waxaan adeegsadaa bilmo telemika guriga marka beerta ii dhowo kale aan ku lugaynayo mararka qaar dhagahan wax ku dhageysta laakiin maalinkan doonayo socodka inaan ku fikiro maalinka haddaan doono telefoon ma qaataba saacadda aan xidhanayo waan qaataa 30 daqiiqo inaad beerta lugaysaan ama 40 daqiiqo dhahaa kadib deetana 40 daqiiqaba dhinacna waan ka lugaynayaa dhinacna maskaxdaydu way shaqaynaysaa waxaa laga yaabaa markaa inta aan soconayna hawlaha weyn soo kala gooyaba kadib aan soo laabanayaa guriga markaan ku soo laabto anoo afkaar badan sida buugayga notekayga aan deetana qoray waxaa laga yaabaa 3 page inaan buuxiyo maalmaha qaar wixii intaan soconayo aan ku soo fikirayba sidoo kale haddii waqtiga aad biis u yahay waxaad xilligan ku beegan kartaa marka aad sii seexanayso ayaa intaa saa u jeesato furaashkaaga indhaas ku qaban kartaa marka aad 3 daqiiqo ka fikiri kartaa sidoo kale waxaad ku dadaalaysaa marka aad si qoto dheer u fikirayso inaad fikirkaaga qaabayso waanaad hal dhinac ka fikirto waxaa laga yaabaa haddii aad hal dhinac ka fikiri weydo waa tiraa waan fikiraya intaad meel fadhiisato in 100 daqiiqood kugu furmaan oo halkan kale daqabad ku haystay ka fikirtan kale ka fikirtan kale dadana halkii saacad aad fikiraysay wax badan baad keeni weyday markaasi aanay taas kugu dhicin waxaa dooranaysaa laba shay oo kala ama saddex shay baad dhahaysaa waa inaan qorsheeyo dejiyaan ka fikiro yacni adduunyada oo dhan ha isku dayo inaad ka fikirto hal mar haddii kale daaqado badan baa kugu furmay haddii lasoo koobo qodobka qodobka labaad saaxiib yaa nolosheena buuqii qulubka ka saaraya waxa weeye kuwii social media inay leeyahay qoraagu social media ama baraha bulshada ku kulanto dhammaan jarba ka bax weyn leeyahay waana fikirku qoraagu aaminsan yahay sidii xalqadeeni koowaad aan ku sheegnayna isagu maba isticmaalaba social media waa nin professor ah doctor ah weeye PhD ya jaamacad dhiga qoraayo weliba technology-da ku takhasusay handana ma isticmaalo wax social media marka isagu waxa uu aaminsan yahay waa waxa ay noloshaada ku soo kordhinayaan baa iska koobanba Facebook iyo Instagram iyo waxyaabahaasu laakiin haddii laga tagi waayo waxa uu soo jeedinayaa talo uu leeyahay taladan qaado waxa uu ku leeyahay muddo bilow 3 maalmood dhammaan barahaaga bulshada jooji kadib 3 maalmood marka ay dhamaadaan intaad meel fadhiisato qaliyo buug soo qaadato 3 su'aalo isweydii miyaad u darsaday mise umaan darsanin noloshaydi ma waxbaa ka nusqaamay mise waxbaa ku soo kordhay su'aasha saddexaad ugu dambeysaana waxa weeye dadku miyay danaynayeen ka maqnaanshahayga baraha bulshada miyay dad badani tabeen
وحنا لا يهدي سد حين سؤال سد حين نوع أي نقطان سي بيرمننت أو تشربو كله براها بشه استعمال كذا بك هو مقنو يسكب ده وكجور بق واللي بوح وصير هعين يا قراب وانت براها بشه ده كم مقنت هيدت كهلا وداعي مكله كارن فيسبوك وان سكتش وتشوان سكت ديليت كري وحبه هلا وداعي مكله هدو خفق ويديا وكجوي لا هذا بريها نيو كم أنا رك بريه بشه حقت كنا قف كاسون وشرح بكله يساو تعب وما قد هاي لكن دتك هلا دوانين وها كارن دمان وسكت ديليت كري انستغرام فيسبوك ولي ترى صد هذا قط ما يسلاح ويسح بيال schedule every minute of your day قرشة أو schedule سماة دقيقة كست أو مالين تانا كاملة وحلاقي يا با قد بكان يستغيينو يبدتك بدن كيسا كعدكي سيقارا هاند إنك سوماليا هان دقيقة بدك هاد لسعين القرشين أي نقو أدك تي سنة درد أن القرشين سنة تنبا نقفك قرشين با إنك برسي قد بكان صاحبي يا قد بآد ومهيم قفك استبع وناك بدن هو سيدي وناجي سوا حكم إذا كوف استريس كانوا كاير على مركع تقارن طلابة كستوا حد قبانا يسوا أما منيت كستوا حد قبانا يسوا وحكم إذا فيدوين كيسة إن مالن كارع عندما يصير تحولها هاي كومي مثلا يردن وحكم إذا فيدوين كيسة إن الوقت جا كسرت وحياه بملا يعني كهايردن وحكم إذا فيدوين كيسة إن نقطة قفتن تيسا كومش وحكم إذا فيدوين كيسة إن أديك أجي سوايا بس كلا كرنا لامير الله لما الأدمار يصير مشغول سناين عندنا واحد كومش مشغول ستهان كرنا هين إن أتجرت واحد كومش مشغول سنين ما أنتوا أتجرت وقت جا هالكو كبحر مركها مركها وقدر كان قراب وشيغي وحاو كان يا تسالوين بدن او انت بدن دتك هر قلباتك وافقيا انت بدن بواك هر قلباتك مركا الاخريه انه وانا انت وخينا غينا فاي سو قادانو صبح هره وان لا كو لكن صبح هره دينتا با قسمين غدغت دشنت صبح نمان اد كعده توكتي قف مسلمين ادو شيكايسا وحن ملين ان انا وحبدن كسو كدين هين وايو الهي ابورتو انت سو جرو شيكايبا لكن سو قدبداسو شرحيا مركا دما هندن و شرحيا قابك إسكاتش والله سمعي عن بابا قابك وقتك الله قشيه سيدي مقال كيني كان كهريان كقول همين واحد جلسة دحنا ومركا إسكاتش والله سمعي عن بابا تايم تايب الله سمعي الله سمعيه مركا يساقو مدبو دور بدايا تايم بلاكن واخ وقتك إن لحل حلو بغس بغس لقرده مركا واحد كليه هاي مالين تاذا واحد كاردك تابل متل قلنك وراك لي سدح قيباد وحد قلنك دمانا سدح قيباد وحد سدح قيباد هذا وحد ايسو قيب كستوى اينا تقانو حد قبان ايسو قيب تلبادنا حد قبان ايسو اينا تقانو قيب تسدحانو حد قبان ايسو اينا تقانو سوك الوحا كليه قيب دحواني كجورتو وقود تلاق لي قادو يوم على شيء ينفيس انت بدان عد دهور كي سياحة تاو اسكا كوبان تعالم كصومالي دون با آدو عانا انا سياحلان دهور كي لبا ساعادا با ساعادي افرت الدغو لكن انت بدان عالم كما سياحلان دهور كي والا شقيا حولا لقبتها لكن اسكو حسود حق لنا وقت يارو قولي اغاد كل لابطو واد صوم عراتو اد سوق قد اسا اد سو نفيستو وانا سميساتو كلي هاي كد بداتنا مالين تاد قلن كدامنا وانا تقوشيسي marka wax kale marka qorsheynayso gelinka hore ee AM baad soo gaabinaysaa oo gelinka hore inta badan ku caana PM baad gelinka dambana soo gaabinaysaa PM imsha qorsheyaal baa ku yaala AM ta gelinka hore imsha qorshe ku yaala halka ku qorbo ku leeyahay waqtiga ku xadid waliba wuxuu tilmaamayaa 3 daqiiqo waa inaan hawl kasta ka yaraanin 3 daqiiqo wax ka yar ha qorsheynin ku leeyahay oo bil madal hadii 3 daqiiqo hawl in ka yar u baahnaa jirto hawsha ayada hawla kale ku xid oo saddex hawlo sadan daqiiqo isku sii bilmatal waa inaad hebel iyo hebel email u dirto waa inaad heblaayo codkaaga jawaabtaad u duubtid waa inaad waalidka cod kale isna u duubtid yaani ila shan qof oo kale la xiriirtaan kooda sadan daqiiqo same kadib daatana baraha bulshada saabka ka bax hawl kale dib u eega qabo saas isagu tilmaamaya hadaan isku soo koobno muqaalkana maanta waxaan kaga hadlaynay saaxiibyaal qodobkii kooda waxaan kaga hadalnay meditate productively waxaad u fikirtaa qaab wax soo saar leh marka aad qaab wax soo saar leh u fikiraysid qoraag waxaan ugu yiri laba qodob ku dadaal inaad wixii distraction iska fogaayso marka aad fikirayso ee buuq iyo qulub kuu keenaya adigoo meel cidlaala tag fikirka qodobka labaadna waxa uu ahaa fikir qaabaysan sameeyay yani meel jeheen fikirkaaga waxyaabo badan hal mar ka fikir insaanay daaqada badan kugu firmeen qodobka labaad ugu dambeeyana waxa uu ahaa quit social media si noloshaada ay dugto social media char oo ka bax hadii aad ka fursan weydo 3 maalmood ka maqnaa 3 ka maalmood kadib waxa isweydiisaa 3 su'aalood ah anigu baraha bulshada intii aan ka maqnaa noloshaydu miyey xumaatay miyaanu darsaday isticmaalkii baraha bulshada miyey dadku ka hirgareeyeenaan baa dadku miyey daneeyeen ka maqnaashiyahaygii haday saddexda su'aalood yes noqdaan kulaabo laakiin waqtigaaga iska xadid biin leeyahay haday noo noqdaana waxbaha ku noqon inay si kama dambaysay uga guurbo kulay baraha bulshada qodobka ugu dambeeyay waxaan kaga waranay schedule every minute your day waxaad qorsheysaa daqiiqad kasta oo noloshaada kamida adigoo maalintaada qaybo qaybo u qaybinaya muqaalkan uu intaas ku koobay saaxiibyaal waana xalqadii ugu dambeysay buugeena TV ee ka far xalqadood baan ku soo koobnay hadii aad u baahato playlist aad ka soo dhigaysan kartaa dhamaan xalqadaha oo dhan